Waxa maanta magaalada Garissa si weyn loogu caleema saaray mid ka mid ah dhalinta magaalada Garissa kaasoo doonaya kursiga senatorka ismaamulka Garissa. Kulankani ayaa waxa ka soo qayb galeen dhalinyaro aad u tiro badan oo isugu magacaabay Isbeddel Doon. Meejaga ugu hadlay wuxuu ka hadlay manifestodiisa, wuxuu ka hadlay baahida dadweynaha ay qabaan, wuxuu ka hadlay dhibaatooyinka maanta taagan ee siyaasadda lagu qabo, ama dad iswato oo gacmaha iswato ayaga wax ku ballamay inay dadweynaha matali karin. Arrinta ayadana waa isla qaadanay annagoo dhalinyaraha kulligeenna waa soo wada qaadnay. Waxaan rabaa marka qodobo inaan ka taabto qodobada hadda taagan waxaa ka mid ah shakhsiyaadka maanta leh ninkan waa anopos, ninkaa ay wataan leelama tartami karo. Waa shakhsiyaad aad u dharagsan oo xoolaha dadweynaha ku kibray, siyaasadda lacag weyn ka sameeyey, oon rabin inay dadweynahan iftiin yar la tuso oo leadership. Annagana waan ognahay haddii Ilaahay idmo arrinta ayada annagoo diidan dhalinyarada reer Garissa booday tubanaanay reer Garissa county waxaan ku sheegaynaa inaan arrintaa ka hor imaadsannahay oon wadana senator Ahmed Shakim. Waxaa Ilaahay mahadiyaa marka maanta si fiican baa uga soo qayb galnay qodobadan. Raggaas waxaa ka mid a rag fara badan oo dacweysan oon xafiisyadooda tegi karin. Ragga kale waxaa ka mid a rag ka cabsanaya wax hore intay dowladda ka laqeen inuu walaalkii ninkaa dacweeyo. Waxaana baahidooda sheegi karo, baahida shacabkooda ay qabaan sheegi karo. Madaxda Garissa ayagaaba fiilgareeyeen. Waa rag aan rabna inaan ridno. Aniga waxaan ka mid ahay dadkii bariiska carrada ku darahayay, laakiin bariiska carrada waa lagu daray walaaq buu baahanyay, in la walaaqo buu baahanyay si fiican. Marka dhalinyaradu in la walaaqaso diyaar uma tihiin? Annaga taasaan isku raacsanahay. Senatorkanaga, mudanahanaga, mheshimiwaganaga, meesha sharciga lagu hagaajiyo ee Kenya waxaan geysanaynaa Ahmed Shakim. Soo iskuma raacsanin? Aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin shacabka reer Garissa. Ilaa booday tubanaanay waxaan u sheegayaa maanta inay iftiin usoo baxay, iftiinkaasoo ay Ahmed Shakim. We have the right to elect our own person. We have the right to, to take any person wherever we want. So we add the leadership of this county. Who have been elected in the year 2017 and yet they have not done anything for the people of this country. Ugu dambeyntii Ahmed Shakim oo ah musharaxa ayaa baaq u diray bulshada Garissa. Maanta inay caleema saarateena aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa meeshan inaan kala hadlo reer Garissa naga maqan, inaan u sheegno maanta taariikhda inay noo gashay dhalinyaro weligood ayagoo qabiil lagu soo xulanin isku imaadeen inay ka hadlaan aayahooda, inay ka hadlaan doorkooda siyaasad ayaan iskugu imaan. Markaan u soo bandhigtay waxaan oga baahnaa ayagoo i weydiinay reerka u dhashay iyo meelaan ka imaaday way i qaadeen. Waxaana maanta ku faraxsanahay inay maanta noqotay inaan ahay musharaxi dhalinyarada, haweenka iyo masaakiinta reer Garissa. Maanta dhalinyarada reer Garissa waan heshiinay, waan ka baxnay dhibkii iyo xumaantii iyo wixii na kala qaybinay. Maanta hooyaashin iyo abaashin cidaha joogtiin, codkayga haddayna soo gaar. Waxaan leeyahay dhalinyaradiina, wiilkiina, gabadhiina inaa garab istaagtiin, oo maanta nin dhibkooda ka hadlaaya haddayba ayaga aqligooda iyo kartidooda kusoo qaateen inaa inigana garab nagu siisiin ooni raadinin. Waxaan u dhashay iyo meelaan ka imaaday aad ogaatiin inaa nin reer Garissa ahay, hooyadiis iyo aabbihiis Garissa ku dhasheen, asagana Garissa ku dhashay, wax ku soo bartay, af soomaaliga ku hadlaysiin oo ku hadlaya oona liiga turjuwaanaynin. Maxamed Mooge, warbaahinta Star, magaalada Garissa.